dabkan oo ka kacay xaafad iskurarna oo ku taala degmada Xamarweyne ayaa socday hal saac ka badan mana jirto qasaara dhimasho iyo dhaawac marka laga reebo laba guri oo ay ku noolaayeen dad danyar ah oo saameeyay dabkaasi kooxda gurmadka ee dowladda hoose Xamar ayaa ku guuleysatay daminta dabkaasi kacay waxaana inta ay socdeen howlaha gurmadka ah goob joog ahaa gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir engineer Umar Cali Abdi gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Abdul Qadir Maxamed Abdul Qadir ayaa ugu horeen la hadlay warbaahinta waxaa loo maleeynaa inuu dhaliyay ciyaarta caruurta meesha ku ciyaarayeen sida jidziger oo kale sidana loo sheegay in dabka uu ka bilaawday wuxuu baabiyay dabkan laba qol oo jiingada ah uu ku basbeelay meesha hantida inta badan oo dad danyar ah meesha deganaayeen oo aan hanti lahayn oo laftirkooda dad iska masaakiin ah wixii meesha ugu jiray inteeda badanna waa laga soo saaray laakiin waxaa waajib naga saaran oo maamulka degmada ee gobolka Banaadir in masaakiinta meesha hantidooda ku baaba'day jiingadaha ku baaba'dayna in ayagana la garab istaago sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ayagana ahaantii si degdeg ah ugu soo jawaabay si dabkan uusan ugu faafin meelaha kale ama guryaha ku dhow maadaama guryaha ay yihiin guryo iskurran ah ay aad isugu dhow yihiin gudoomiyaha xigeenka howlaha guud aadan ugu mahadcelinaynaa sida asagana uu maamulka u garab istaagay uguna soo jawaabeen sida uu raqsi ah badan inuu dabkan faafin waxaan leenahay aad ay u mahadsan yihiin masaakiintaana waxaan rajaynaynaa inaan maamulka gobolka iyo degmadana ina garab istaagi doonaan iyo shacabka meesha degan gudoomiyaha xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir engineer Umar Cali Abdi waxa uu ka hadlay qasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dabkaasi isagoo ku baaqay in loo gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee hantidooda ku waayay dabkaasi kacay laba guri in ay ku baaba'aan halkan labada guri waxyaabaha dhibaatada keenay waxay ka mid tahay in dadka oo deganaa meesha ay yihiin dad xoogsata ah oo maalintii iska shaqo aado ilmahana guriga uga tago sidaas darteed ilmihii yaryaraa waxyaabo dabka kiciyay ay sameeyeen awgeed uu dabkan u kacay ilmihii waxba ma gaarin alxamdulillah waa laga soo badbaadiyey dadkii meesha deganaa iyo dadkii u dhowaana qof ay wax ku gaarta ma jirto waxaa wax ku gaareen laba guri oo labada guriba ay yihiin guryo iska maaragtay jingad ah waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo kasoo gaari karaba in dadkan ay wax la soo gaaraan annagu haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan iska saari doonaa xoog hadduu ilaahay yiraahdo habeenkan caawa ahna waxaan ballan qaadaynaa insha allah meelay ku hoydaan inaan ka shaqeyno si kasta oo lagu helaba maamulka degmadana waxaan faraynaa in uu dadka degmada iyo ciddii uu gargaar uga weydiin karaba in uu garab ku siiyo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan u joognaa una shaqeynaa dadka deegaanka gobolka Banaadir ku nool haddii ahaan lahayd biyo aan uga gargaarno haddii ahaan lahayd dab aan uga gargaarno haddii ahaan lahayd jid aan u qorxino haddii ahaan lahayd nadaafad aan u sameyno intaba xilaan naga saaran xaqii noogu leeyihiin waana canshuurtooda insha allah waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo canshuurtooda in aysan ka baahan dadkii gurigan wax uga naqdaynaa waan uga tacsiyadeynaynaa inkastoo uusan qofna waxba ku naqan dhaawacna uusan jirin laakiin hoygaaga oo baaba'o waa dhibaato kale haddii aad bad qabto adiga meelaa ku hoyatan aadan lahayn waa dhibaato kale laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh maamulkeena gudoonka sarena uu iska wareysan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha allah waxa alla wixii aan awoodno aan ka soo gaarsiin doonaa dadka degan meeshaan mid ka mid ah dadkii ku guri waayay dabkaasi kacay ayaa ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay si degdeg ah ugu soo gurmadaan walaalyaalow anaga gurigan waa naga gubtay wax ma hayno tacsiyaan ku maqneen inta kale ta xoogsadaana xaafadahan dhar u dhaqnaa xayaantan aan imaba shaqeyn waan xanuunsanaa haddana gurigaana gubtay ilmaha banaanka inaga joogan meel cawd lagu hooynay malahan gogol loo dhigay malahan muslimku walaalaan day wax noo qaban karaan wax noo qabtaan Nuur Suciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho